السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنا وعنا ونكسن داود يال ملك سجوكتان سود الواذا وحن برنامج كينا ما تكو فارقي للدونة كلان كي لبدا أقل إبار لمنك صوماليا ما أنت كقب صومي مغانا دا مقدش إول وشقاقة دي خلقاتي كاد عضي هوبيا لغو سطوري قعنقات كاد عاي قدها بار لمنك يقولي با كردين لكردي العكتي مشرحين تا يولي وحوك أو قرصون وحلكن أنا بكلا وذاك الدونة برنامج ku xilaf qalan qayd doona saaxiibka sheedo arimaasi aad ula socday sheedo ma kor soo dhawo maanta baarlamaanka uu fariistay gudoomiyaha weelgaarka ayaa hoggaaminaya waxyaabo badan maanta yaa la ansixiyay waxyaalo far badanna wii ma taqana waa u dhina waxa la mudeyay xilliyada la qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka oo mudooyinka ma taqana la qabtay ee lacagti waxa la kordhiyay ma taqana ee gudoomiyaha ku xigeenadooda iyo madaxweynaha arimahaasi maxaad kala socotay bidhan aad iyo aad baad u maasantahay aad iyo aad baad u maasantahay bidhan mar labaad xogaha kasoo kordhay baarlamaanka soomaaliya ee cusub ama baarlamaanka 11aad aan dhahna ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya saaka arrimahii hore ayuu baarlamaanku go'intii adoo koormka wax buuxin gar oo ilaa 190 dhowr xilbaara ayaa jidoor kasoo xadirsay baarlamaanku shirku maanta wuxuu ahaa ama shirka maanta u furmay baarlamaanka wuxuu ahaa mid xasaasiyad leh mid dadka soomaaliyeed oo dhan ay isku hayeen maadaama lagu ansixiyay xeerar aad u tiro badan oo noocyo kala duwan ama ka turjumi doona doorashada Soomaaliya ee soo socota meesha ay u jeesan doonto ayaa maanta ka furmay baarlamaanka markii ay baarlamaankii uu soo buuxsamay ama aan dhana koormku soo buuxsamay ay bilaabatay doodii aan jadeeyasha horyaalay baarlamaanka ee qaybtooda intada badan inta muhiimka la ansixiyay ayaa waxa bilaabatay hoobiyaal aad u badan oo ku dhacayay bannaanka hore ee guriga baarlamaanka ama qaybta ay ku sugan shaqaalaha baarlamaanka iyo ciidamada ilaalada gaarka ay ku sugan halkaas ee hoobiyaal dhowr ah ku dhaceen baarlamaankii iyo goobtii dhan goob waxay noqotay agdhigax badan abuurtay ayadoo ay xataa la arkay mikrofoonadii iyo meeshii muraayadii yaalla kaameraygu dhan oo soo daadanaya halkaasna khasaare ba'an ayaa ka dhashay oo goobtii uu hoobiyuhu haleelay oo haleelay ahaa qaybtii bakinka ee askarta ilaalada iyo ay ku sugnayeen iyo dad badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka tirsan halkaas waxaa la sheegay ugu yaraan 8 qof inay ku waxyeelo ku dhacay wax dhimasho laba sheegin haseeshe dhaawacyo iyo burbur gaariyo halkaasii yaalay ku dhacay ayaa jira haddana u noqono xeerasha laasixiyay baarlamaanku dood dheer buu ka yeeshay baarlamaanka wuxuu ahaa baarlamaanka ugu xasaasiyadda badan ma la dhihi karaa maadaama xukuumaddii wadanka Soomaaliya soo maamulaysay 4 sano soo adoo dhana ugu yaraan 5 sano iyo dhowr bilood soo diba jiitamaysa ama baarlamaanka dowladdii ay noqonayso ugu khilaafka badnayd ee Soomaaliya soo marta ayaa baarlamaanka 11aad wuxuuna noqonayaa isla baarlamaanka ugu dooda badan ee xisbiyada waaweyn iyo siyaasiyiinka aad u tunga culus ay isku wajahayaan marka maanta doodu aad iyo aad bay u adkayd xasaasiyaddu aad bay u badnayd maadaama gudoomiyihii shalay la doortay ee 10 qof ee abaabulka doorashada Soomaaliya loo xilsaaray gudoomiyihii la doortay lagu tuumayay inuu u janjeero dhanka xisbi hore oo kasoo taliyay Soomaaliya wana hadda una inta badan siyaasiyiinta ka dhowaanayn xisbiga talada haya xisbigii talada hayay ee saraakiisha u shaqeynaysay iyo xildhibaanada aad ka dhowaa ayaa waxay isku dayeen balay abaabul badan oo sameeyeen inuu maanta una furmin baarlamaanka ama xeerasha ay wadaan guddiga doorashooyinku inaanay sirnana u hirgelin doodu way cuslaatay halkaa markay doodu cuslaatay baarlamaanku wa gudoomiyaha wuxuu soo hordhigay ee doorashooyinka in la ansixiyo aljadayaasha kale ahaa xeerosaadka baarlamaanka xeerka gudoomiyaha lagu dooranayo ka madaxweynaha aljadayaal badan ba halkaas lagu ansixiyay waxaa ka mid lacagaha looga baahan yahay musharaxa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo senatorka gudoomiyahaasna iyo ta madaxweynaha waxaa la ansixiyay waagii hore waxay ahayd baa la yidhi ta gudoomiyaha waxay ahayd baa 25,000 30,000 baa laga dhigaalayay gudoomiyaha waxay baaray 25,000 25 baa laga madaxweynaha waxay ahayd 30,000 40,000 baa laga dhigay marka meeshaas waxay ka cadaynaysaa inuu ajendihii baarlamaanka iyo sistamkii hore dhan inuu isbedel weyn halkaas ka dhashay waxaa dood weyn ka keenay taageerayaasha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee hadda waqtiga kursi adu ku fidhaama ku magacaaban taageerayaashiisa ayaa arrintaasi dood weyn ka keenay waxay soo jeediyeen inay dood weyn laga yeesho arrintaasi oo aan arrinta waqtiga la hirgelin baarlamaanka ay soo akhristaan ajendahani waxaan ay soo akhristaan tan waxaan ku saarnay proposalka wax walba in la diyaariyo xaseeshe guddigii ayaa waxa jira waxay ku cadaadiyeen baarlamaanka inaan maanta loo kala tageen oo dalka Soomaaliya inuu u baahan yahay doorasho degdeg ah inuu gudoomiye degdeg ah u baahan yahay oo gudoomiyaha wuxuu ku dooday gudoomiye doorashooyinka wuxuu ku dooday maalmaha shalay la doortay inaan shalay oo kali ah aan wax walba soo dhameystir oo u yaraan 5 barnaamij oo golaha baarlamaanka ku saabsan inaan maalmaha shalay soo dhameystiray waqtiga gudoomiyaha ayuu cayimay gudoomiye gudoomiyaha waqtigiisa cayimay gudoomiyaha wuxuu cayimay senatorka waqtiga la dooday uu cayimay
ayadoo la filayo gudoomiyaha la sidoo la sheegay inay 25 bishan aynu ku guda jirno 26 la dooranayo 27 isla bishan aynu ku guda jirno adu taqriiban waxa la dhigay 9 bilyan ba ka hadhay waan waxa gudoodayaan xisbiga talada haya aan dhahno ama taageerayaashoodu in waqtigu aad u yaryahay loo baahan yahay in jaansan siyaasiyiinta ay ku soo dadan ayadoo diwaan gelinta gudoomiyaha baarlamaanka ragga u sharraacan la filayo maalmada berri ah inay bilaabato diwaan gelinta laakiin ragga taariikhda ayadoo taasi ay jirsadan gacan qaad ba ka dhacay gudaha baarlamaanka gacan qaadka si muhiim ah gacan qaadku wuxuu ka dhacay xagba waxa isku dayeen xildhibaano aha in ay arintan ay baajiyaan oo ina maanta ayna sidoo ku hirgelin in xeer oo saad yariyo wax ka soo shuruucda doorashada in la ansixiyo yaa isku day in inigil hata yeeshay taageerash markay isla safteen ya qaybti hagayeen ya faraha isla galay adu already markii dambe waxa gacaa waxay u badatay hawshu in hawshu la ansixiyo ee ragii koor joogay arintaas inay baaqay isku dayna waa laga hortagay sidaas baan ya awshi ya koor gashay ee hubiyashi ya khasaarihi badnaa ka jeena halkaas ay rogo tacsiinay dadkii badnaa halkaas waxyaalad kasoo gaadhay waliga hawsha way socotaa baarlamaanka Soomaaliya hadda lama qiyaasi karo ama lama xayimi karo laakiin baarlamaanka isagoo hadda ma taqanay ee ansixiyeen xilliga doorasho la qabanay ay sheegeen wiil ay dhiman yihiin ee kuraasta gobolka Gedo maxaa laga sameeyayna gobolka Gedo ee doodis waqti dheer bisoo jiitamaysay waxay ahayd in la qabto waqtigii la qabanayay doorashada Soomaaliya ee deegaanada dhan waqtiga la qaban in la qabtay ahayd hadda isha arintaas miyir gal lagu mana guuleysanin inay dhacdo ayada Jubaland ay dood badan ka tahay Jubaland ay ahayd inta badan deegaanada ugu khilaafka badan maadaama in markii horeba ay isku fiicnaan dowlad goboleedka Jubaland iyo dowladda federaalka ay waqtiga dheer dalka Soomaaliya ay isku fiicnaan meelaha badan ee Soomaaliya inta badan ay ka ragaadeen ama doorashada Soomaaliya ay ka socoday inay ka mid ahayd gobolka Gedo hadana si kastoo ahaataba waxaa lagu heshiiyay gobolka Gedo in doorasho nooc ay doonto baahatay laga qabto ayadoo heshiisyadii hore habraacood u dhigay inay ahayd caasimadda gobolka Gedo ee magaalada Garbaharri hawshaana waxaa la yiri siyaasiyiin badan oo gobolka Gedo ah iyo maamulka Jubaland ayaa arintaas ka socon weeyay ayadoo khilaaf weyn soo dhacay meeshaana laga arkay waayay cadaalad labadaba ama doorashada ogol ah inay halkaas ka qabsoomi karin waxaa lagu yeeshay guddiga doorashooyinka ee feed ayaa sawad ogsoonay maalmaha shalay waxa soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubaland ayagoo dhawaan la shaaciyay inay magaalada Elwaq ay ka dhacdo doorashadaas la isku raacay maamulka Jubaland uu raacay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kan heer feed ee dowlad goboleedka Jubaland ay ku raaceen doorashadaas oo inay halkaas lagu qabtay lugada jeerisada Soomaaliyeena oo arintaas ku taageeray xaseeshe maamulka Gurbaare ayaa arintaas aad uga soo horjeeday xaseeshe doorashadaas waxa loo daa inay sayd tahay la qabanayo haddana doorashada qabqabay way socotaa kulkiina wali hadda wali waxa ka socda nadiifinta qaabka doorashadaas loo qaban lahaa hadday xildhibaanadaas ku soo aadaan ayadoo wali gudoomiyaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda la dooran ka hor haday ku soo aadaan waa nasiibkooda filayl alxamdu xaq bay u leeyihiin inay codeeyaan waa muwaadiniin ay joyskooda ka ciyaaraan cidda ayagu ay taageertay ama madaxweynaha ay rabaan ama gudoomiyaha ay rabaan inay u codeeyaan xaq bay u leeyihiin waana muwaadiniin Soomaaliyeed arintan waxaan bogaadinaynaa inay insha Allah kasoo gaari doonaan ay codkooduna uu shaqayn doono hase yeeshee waxaad mudada doorashada Soomaaliya ay si dardar la ku socoto si xoolan ay ku socoto maadaama doorashada dib dhacyo waa ugu weyn soo maray kolba meesha ku beeshubatan insha Allah halkan umbaad nagala socon doonaan waad maasan tahay ishada dawadayaal hadaan dib u noqono reserve Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyay weerarka hubiyasha ahaa ee maanta lagu qaaday xarunta Villa Hargeysa ee muxuu ahaa xarunta baarlamaanka ee isaga oo ku sheegay inuu weerar argagixiso isla markaasina la doonayay in lagu habsaamiyo habsami socodka doorashooyinka ama dhamaystirkooda qoraal dheer oo la soo dhigay bogga muxuu ahaa wasaaraha ayaana arrintaasi lagu shaaciyay weliba telefishinka qaranka intaan barnaamijkan kan xiga kulmaday ee bidnabadgelyo.